waxaa magaalada Burma ee xarunta gobolka Howdal lagu qabtay bannaanbax lagu taageeriyay doodii baarlamaanka UK ay ka yeesheen qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Boqolaal shacab kala duwan oo isugu soo baxay khayriyada magaalada Burma ayaa dareenkooda ku cabbiray damaashaad iyo tamasleyn ay ku taageerayaan xildhibaankii baarlamaanka UK horgeeyay doodaasi. maamulka gobolka Howdal ka degmada Burma, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, madax dhaqameed, mas-uuliyiin kala duwan iyo qaybaha bulshada ayaa ka soo qayb galay munaasabadaasi. Waxa soo bilaabay 1919-kii ummadani waxay ku tashatay inay gaar isaga taagto wixii la oran jiray Soomaaliya. Isla markaa qaranimadeeda iyo masiirkeeda iyo soo baxeedkeedu maaha wax cilmi loo daba fadhiyo. Waan hambalyeynaa dowladaha meesha caalamka iyo dalalka maaragtay ay ka mid yihiin kuritayn gadaalada ay ku jiraan. Waxaan leeyahay aduunweynaha waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay Somaliland 1920 sano ayaan jirnay oo nabadgelyaan ahayn oo dimuqraadiyadan ahayn oo doorashaan samaynaynay oo aduunkan weydiisanaynay oo qoonsi. Waxaan leenahay aduunweynaha waxaan ka codsanaynaa in la noo qoonsado Somaliland ha noolaato. Somaliland ha ixtiraafo, Alla aqoonsado, cadowgeeda Alla jabiyo. Halkan waxaan u nimidnay inaan ixtiraafkeennii taageero dowladda Ingiriiska oo malaha inaga xigta dowladaha kale, oo waati aan calanka ka qaadanay markii hore calanka aan ka qaadanay marka way inoo damqatay. Hadday inoo damqatayna innagana waxay inooga baahan tahay taageera, inooga baahan tahay waa taageeraynaa. Taageerada ictiraaf raadinta aynu isugu nimidnay Ingiriiskuna haddii la idhaahdo baarlamaankiisa inagu taageerayo inay caalamka gaadho, cid waliba haddii la idhaahdo ay gaadhsiino, Ingiriisku haddii la idhaahdo inagu taageero, baarlamaankiisu inagu taageero, inaguna haddii la idhaahdo aan ka codsanaynaa inay haddii la idhaahdo inoo hirgashana ilaahay baan baryaynaa inaan ictiraafkaasi inoo hirgalo, inuu inoo suuro galo, inuu inoo samaado, inuu yimaado ilaahay dabti, in caalamkiina aqoonsado in horumarkeeni iyo nabadgelyadeeni iyo toosinkeeni iyo isku tiirsanaanteeniba ayaa jira, ilaahay baan ka baryaynaa. Waxa weeyaan waa iska soo bax wanaagsan, waxaynu muujinaynaa taageerada aynu u hayno in waddankeenu ictiraaf helo, dowladdeenna aynu la garab joogno. Ictiraaf daraarinta dowladdeenna ay ku jirtay xoogga saartay ayaynu ku garab joogsanaynaa. Dhammaanteen haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin waan idin bogaadinayaa isu soo baxa wanaagsan. Aynu isugu soo baxnay qadiyadda Somaliland, shuruudihii laynooga baahnaay dowlad lagu helayo waynu buuxinay. Waa layna hagranayaa biidnillaah, waynu heli doonaa sida ugu dhow yoomimina ayaan waynu helaynaa ictiraafkeenna. Maanta waxaynu muujinaynaa taageero, aynu u muujinaynaa dowladda aynu walaalaha nahay, dowladda u xidhiirka weyna qotada dheer inaga dhexeeyo. Dowladda waxa weeye maanta garatay baarlamaankeeda in qadiyaddeenna lagaga doodo. Taageeradaas aynu maanta isugu soo baxnay, waxaynu mar walba u taagannahay qarannimadeenna iyo cid kastoo ka qayb qaadata sida aynu gacan buuxda u siin lahayn, aynu u taageeri lahayn, innaguna waxa weeyaan aynu gacmaha isugu qabsan lahayn. Dowladda UK iyo baarlamaankeega waanu mahadnaqaynaa sida qadiyadda Somaliland ay u garab istaageen. Dowladaha kale caalamkana waxaynu ku baaqaynaa inay sidaa UK ay u garab istaagaan. Waxaynu u dabaaldegaynaa waxa weeyaan maalintii dhaweyd wixii ka dhacay baarlamaanka Ingiriiska, taasi oo muwaadiniinta Ingiriiska ah xubnaha ku matalaya baarlamaanka ay hor keeneen in laga doodo qadiyadda Somaliland. Taasina waxa weeyaan guul ay gaadhay qaranku. Dalkeennu wuxuu jiray muddo 130 sano ah, 130-kaas sano waxaa muuqda horumar ballaaran. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Waxaan rabaa inaan la qaybsado dadweynaha dareenkooga u mahadnaqaya maanta inay u mahadnaqaan baarlamaankii dalka Ingiriiska ee runtii isku xilqaamay in ay dowladda Soomaaliland ictiraaf u raadiyaan. Sidaa hortayba la sheegay,
سومالیلان و دل متعیستی ایل اعترافو مرحل ایگو موضع جغرافی ها ادرو دکره یالو یا صدق حسن ادادو فی اقب سومی وحالله ای سومالیلان گول Ladies and gentlemen, here in front of me are the young generations of Somaliland across the country, from east to west, first for their rights and justice. We are not looking for something different. We already got our independence in 1960 from the UK. But we willingly, without any pressure, we joined with Somalia for a single purpose. That was to create Greater Somalia, which was broken into five parts that time. It was unsuccessful story. But unfortunately, what added to that, what is more than that, what our brothers in the west, in the south did, a complete destruction of Somaliland was the result of the union. Now we are not looking for more than that. We regained our independence. It is in the hands of this youth in front of me. We are not begging for something different. We thank the government of UK and specifically Mr. Jeffrey Williamson and his colleagues who daring to debate the cause of Somaliland, the cause of these young children who are unfortunately placed in unnecessary disaster. Abka Dahab Blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Blas oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Blas? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Blas. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adigoo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Blas, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shell. In ka badan 162 dollar caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa. Abka Dahab Blas, shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya Abka Dahab Blas, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa Abka Dahab Blas, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Blas.